wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka iyo wafdi uu hoggaaminayo oo safar ku joogay magaalada burco ayaa shaaciyey dhul laga samayn doono wax soo saar ay ka faa'iidaysanayaan dadka danyarta ah iyo agoomaha, kaasoo ay maalgelinayso islaam channel, gaar ahaana diba foundation oo ah qaybta sida gaarka arrimahaasi uga shaqaysa. Maayirka magaalada burco oo dhulkaasi bixiyey iyo maxamed cali oo ka socday islaam channel ayaa halkaasi ka hadlay. And we have our dear brother Muhammad, Minister of Parliamentary Affairs, and Sheikh Bura Umayr. And he kindly donated for charitable purposes this big piece of land for future investment, inshallah. It will be like endowment for orphans in the future. District. halkan maanta waxaa noogu yimid qolo marka qolo waxa gashanaysa dhulka oo investors ah oo doonaya inay dhulka ka qabsadaan agoomaha mashruucyada caynkaas maaragtay saafarka ay ka sameeyaan oo ka hirgeliyaan. Annaguna haddaan nahay degmo ahaan ama gobol deegaan ahaan waa la shaqeynaya biidnillah. Halkan si degdeg ba insha allah oo qaban doonaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka maxamed xaaji aadan ayaa isaguna u mahadnaqay wafdidan iyo duqa degmada burco oo dhulkaasi ku deeqay. Waxay ka mid tahay gobolka togdheer magaalada burco. Ujeedadaan u nimi halkan waxa weeye, waxa halkan marti inoogu ah Islamic Channel oo leh qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay Diva Foundation oo ah qayb caawisa dadka masaakiinta ah iyo agoomaha ee wadamada adduunka in badan oo ka mid ah. Waxaynu ku casuunay Somaliland kulankaasoo runtii sanadkii lasoo dhaafay bishii ugu dambeysay December aanu ku galay magaalada London, waxaan ka codsaday inay wadanka yimaadaan. Walilaa alxamdu waxaa inoo suurta gashay inay halkan inoogu yimaadaan wafdida oo uu hogaaminayo Maxamed Cali oo ka kooban saddex qof. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo halkan inagula sugan maayarka magaalada burco iyo xildhibaanadii qayb ka mid ah, kuwaasoo runtii muddada aanu ka wada hadlaynay na keenay oo gartay maanta dhulkan quruxda badan inay mashruuc ah ay runtii u qoodeeyaan oo ku wareejiyaan kambanigan ama hay-addan khayriga ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay mustaqbalka agoomaha iyo dadka masaakiinta in beero looga sameeyo oo dadna beeraha waxa ka soo baxa lagu celiyo agoonta, taasoo micnaheedu ay noqon karto inaynu isku filnaansho ay gaadhaan oo aanay dadku had iyo jeer noqonin uun dad maxaan lahaa cunto iyo raashin loo keeno ee mustaqbalka iyagu ay beertaan oo ay markaa waxa weeyaan isku filaadaan. Ujeeddadu waa sida aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka iyo xildhibaanada run ahaantii iyo hay-adda uu hogaaminayo Maxamed Cali iyo saaxiibadeeda kale ee waxa weeyaan hay-adda iyaduna dalka runtii wax badan u qabata ee taakulo. Geesta kale wasiirka iyo wafdidan ayaa dhagax dhigay xarunta agoomaha loo dhisi doono oo ay hay-addaasi hirgelinayso, iyadoo muwaadin Jamaal Xinwaal uu ku deeqay dhulka laga hirgelin doono xarunta agoomaha. Foundation. We are in the city of Boro. As you can see, the brother Jamal is with us. Mashallah, he has donated the land for our global village orphanage that will be built here, inshallah, starting with the orphanage. The land is quite significant size, and just waiting for the car to pass. So the land is 650 meters going down, which will be giving us enough space to basically start with the orphanage, build the school, and then future developments as well. So, lugu taqulaynayo dadka masakiinta iyo aqoonta. Walillahi alhamdu, waxa Ilaahay mahadiisa in dhul qurux badan oo magaalada agteedii ah oo laamigiina uu kan yahay taagannahay ku deeqay walaalkeen Jamaal Xinwaal isaga iyo walaalihiiba dhul dhan
محمد متان قبلاح إريال تي في برعو.